bismillaahi raxmaan iraxiim kuu soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal wararkeenna kuwa ugu waaweynee taagan waxyaabahaad daabadoontaan barnaamijkan aannu ku falanqayn doonno kuna faaqidi doonno saaxiibada sida tooska ah halkan wararka warbixinnada ayo dhacdooyinka uga qaatow howlgalladii ugu dambeeyey ka socda deegaanka waabxo oo ay kol sii horaysay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalka soomaaliya kuwa beeleed ee jacfar uu hogaaminayo iyo macawiislayda waxaan ma soo gudbin doonnaa dagaal qaraar oo xalayto ka dhacay doqaymo iyo gasaaro lexaad leh oo halkaasi ka jira waxaan soo gudbin doonnaa xogo iyo dhacdaarrinta ku gadaaman waannu barnaamijkan ku falanqayn doonno dowladda federaalka ee soomaaliya waxay shaacisay in boqol ka tirsan ururka al-shabaab lagu dilay dhagdhagaaqyadii ugu dambeeyeyee ka dhacay furimaha dagaalku waxaan soo gudbin doonnaa warbixin iyo dhacdaarrinta ku gadaaman waannu barnaamijka ku falanqayn doonno kuna faaqidi doonna hadduu aal wenaraaluu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal halkee ayay maantu xoguhu marayaan wabxu waxaan soo gudbin doonnaa dagaaladii igu dambeeya dhacay iyo faahfaahinno ku saabsan deegaankaasi wabxu warbixin ayaa ku falanqayn doonnaa kuna faaqidi doonnaa xilli dhaqdhaqaaqyada halka ka taagan ay dib u soo laabteen ka gadaal markii isgaarsiinta la weysanaa xalayto falanqeyn ayaan ku samayn doonnaa hadduu aal wenaraal uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal iyo shabaabkii ugu badnaa ee halkaasi lagu laayay ceelbuur imise kilomiter ayay u jiraan ciidanku xilli deegaana hor le ay dhaqanqeen barnaamijkay aynu ku falanqayn doonnaa soo dhowaada daawadayaal qodobada iyo kuwo kale ayaa daawad doontaan waannu barnaamijkan idiikugu soo gudbin doonnaa hadduu aal wenaraal uu ka noqdo ha hilmaaman inaad leeg saarto oo la wadaagta saaxiibadaada daawadefalan sabskraib saar sidoo kalena gambareelka fur adigo la wadaagaya saaxiibbadaada waanu muhiim inaad leeg saarto barnaamijkan si ay u gaahaan wararkeenna saaxiibbada kale aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka socda deegaanka webxu ayaannu eegi doonaa xilli dagaal qaraar uu xalayto ka dhacay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah ee hub ka qaatay ee macawisleyda loo yaqaano oo dhowaan al-shabaab kala wareegay dagaanka wabxu ee gobolka galguduud ayaa saake halkaasi ka wada hawlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan siday ku waramayaan wararka aynu no, ku helino deegaankaasi ciidamada oo isku fudiyey xaafadaha iyo daafaha deegaanka wabxu ayaa wada baaritaano la xidhiidha soo saarista miinooyine al-shabaab ku haaseen ka hor intaaysan ka bixin deegaanku saraakiisha hawlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay ka go'an tahay in deegaan kale ae hoos taga degmada ceelbuur ay ka saaraan al-shabaab mumuddo toban sanaah ay markaasi maamulayaan howlgallada oo toddobaadkan ka bilowday gobolka geedu ayaa waxaa warkaasi horkacaya xildhibaan maxamed abukar jacfar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxaanuu warbaahintu u sheegay in dagaalladii ay la galeen al-shabaab ay xubno badan uga dileen sida uu markaasi wariyey ama hadalkuu dhigay muuqaalo la soo dhigay waa barta warbaahinta bulshada gaar ahaan telegramka ayaa waxaa muuqanayay waxyeello xooggan oo ururkaasi al-shabaab ka soo gaartay deegaankaasi wabxo dagaalkii qaraara ay ka dhacay shalayto iyo kol sii horraysayba dhagdhaqaaqyada xooggan ee ka socda halkaasi ayaa waxay markaasi yihiin kuwa aad uu u leexaadsan xilli sawirre laga soo qaaday deegaanka iyo muuqaalo ay muujinayaan dhaqdhaqaaqo xooggan ien ciidanku ay markaasi ugu ruqaansadeen deegaankaasi iyo markaasi hareerihiisa si kaste oo xaalada <laughs> noqoto waxaa la warinayaa in laga soo saaray deegaankaasi miinooyin markaasi badan oo ay ururkaasi al-shabaab ku aaseen kuwaasooay doonayeen in ciidamadu ay waxyeela ku gaarsiiyaan balse dhaqdhaqaaqyadaas ayaa noqday kuwo markaasi ciidamadu ay ka hortagaan oo ay dhaqaajiyaan si kastaoo xaaladda noqoto ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya ayaana waxay markaasi ku wajahan yihiin magaalada ceelbuur ama degmadaasi ceelbuur waxana ay shaaciseyn ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay markaasi iyagu ay ku sii wajahan yihiin ceelbuur oo dhowr kilomitir ama dhowr iyo afartan kilomitr u jirta degmadaasi iyadoona ah saldhigga ugu weyn ee al-shabaab ee gobolka galgaduud ciidanka xooga dalka gaar ahaan kuwa danab ayaa sidoo kale saaciidaadaasi qeyb lixaad le ka qaadanayaa iyaga oo markaasi kaashanaya ciidamada deegaanku waxay al-shabaab kala wareegeen wabxo oo ah deegaan ee shan iyo toban sano markaasi ururkaas al-shabaab ay maamulayaan kadib dagaal dhex nah, maray labada dhinac afayeenka gaashaandhigga soomaaliya jenaraal cabdulaahi cali caanood ayaa kul sii horraysan sheegay in ciidamada ayla wareegeen shalay laaxalay tuulooyinka warxoole ceelboore waradhumoogle waragibile ceel gorof oo ka tirsan gobolka galgaduud iyo dhul laba boqol iyo konton kilomitir gaaraya dhinaca kale wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa sheegaya in abaabuldagaal oo ceelbuur ku wajahan uu socdo iyadoo dadka shacabkaa ay ku qasabtay inay qoryaha gaataan oo ay ka qaybgalaan difaaca markaasi deegaanadaasi maba in laga saaro deegaanadaasi ururkaasi al-shabaab oo ay difaacaan si markaasi ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalku oo iskaashanaya ay uu soo galaan ilaa boqol ka tirsan ururkaasi al-shabaab ayaa lagu dilay siday tifaaxayaan wararku wasaaradda warfaafiinta ayaa xustay in maleeshiyaadka lagu qaarijiyey howlgallo kala duwan dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan boqol dagaalamayaal oo al-shabaab ah in lagu dilay howlgallo ay ciidamadu sameeyeen arbacadii shalayto aheed siday shaacisay wasaaradda warfaafinta war-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey in howlgalladu ay ka dhaceen deegaanada ceelgorof iyo aagga deegaanka basra ay ka tirsan gobolka shabeelada hoose iyo galgaduud oo dagaal o ay markaasi qaadeen ciidanka jacfar uu hogaaminaya ee beesha mursade milatariga soomaaliya gaar ahaan gorgor waa iyo sidoo kale danab iyo ciidanka deegaanka bayaanka ayaa lagu xusay in howlgalladan ay isku dabariday hay-adda sirdoonka ee uu hogaamiyo mahad maxamed salaad ayna ciidamada fuliyeen iyaga oo kaashanaya saaxiibbada dhanka ammaanka ah ee caalamiga ah dowladda federaalka soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dadka deegaanka iyo saaxiibbada caalamiga ah oo gacan ka geystay howlgalkan guulaystay oo lagu cerabtiray shabakado khawaarijta ka tirsan oo qorsheenayay weeraro ay ku bartilmaamaydsadaan shacabka ayaa lagu soo xidray warka qoraalka ah haddaba qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibbada caalamiga ah ayaa howlgal wada jir a ooay ka sameeyean deegaanka ceel gorof ee gobolka galgaduud waxay ku dileen inka badan konton ka tirsan khawaariista al-shabaab hawlgalku oo ahaa mid aad loo qorsheeyey ayaa lagu burburiyey saldhiggii oo ay khawaariistu ku lahaayeen deegaanka ceel gorof waxaynay ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku soo uruuriyeen koob iyo soddon ka mid ah meydadka khawaariista ee lagu dilay hawlgalku dhinaca kale hawlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranku iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay beeraha aagga geeshaan ee deegaanka basre ee gobolka shabeellada hoose ayaa lagu dilay afartan iyo toddoba ka tirsan kawaariista al-shabaab hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa heshay xogta kawaariistan oo isku aruursaday beeraha geeshaan kuwaasi oo ku howlanaa dhagarta shacabka soomaaliyeed dawladda federaalka soomaaliya waxay u mahad celinaysaa ayaa la yidhi dadka deegaanka iyo saaxiibbada caalamiga ah oo gacan ga ga ka geystay howlgalkan guulaystay oo lagu ciribtiray shabakado gawaariista ka tirsan oo korsheynayso weeraro ay ku bartilmaamaydsadaan shacabka sidoo kale warkii warfaafinta ka soo baxay dawladdu ayaa waxaa markaasi la yidhi isla maanta wasaaradda gaashaandhigga waxay shaaca ka dhigtay in ciidanka xoogga dalku ay la wareegeen webxu ee gobolkaasi galgaduud halkaasi ay ka badan shan iyo toban sano ay maamulayeen xoogagga gacan saarkalela al-shabaab halkaasna sidoo kale iyona khasaare ayaa jira sida markaasi lagu baahiyey baraha internetka ay bulshadu ku xidhiidho gaar ahaan kuwa markaasi layidhaahdo aabulshada gaar ahaan tilegraamka oo muuqaalada iyo sawirada howlgalladii dhaca lagu baahiyey ayaa muuqanayay jabmarr xoggan oo markaasi halka ka dhacay wabxo in khasaaro iyo jab xoggan lagu gaarsiiyey ururkaasi al-shabaab sawiro ay soo qaadeen qaar ka tirsan markaasi da kamermano iyo xogo kale oo ciidanka markaasi ka tirsan deegaanku ayaa muujiyey dhaqdhaqaaqyadda halkaasi ka socda iyaga oo sidoo kale soo bandhigay meedadka iyo hub markaasi lagala wareegay ururkaasi al-shabaab oo deegaankaasi wabxoo diriirta uu kala dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaasi deegaanku waxaa la warinayaa in shabaabkii ku sugnaa ceel buur iminkuw wada abaabul ka bixista ah siday ku warameen wararku waxaa la sheegayaa in dadka shacabkaa ay markaas iskaga sii baxayaan degaanada dariirta ay ku wajahan tahay si aysan markaasi u saameynin waxyeellada dariirta ama dagaalku halkan waa nuuxurka fadlan ah ilmaaminlaa leeg saarto daawadee